baad ku sugantihiin waa walaalkiin cabdiraxmaan xasan oo idin leh ramadan kaliya mar labaad iyo mar saddexaad maanta waxaan rabaa inaan idin tuso cashirkeena labaad oo ah sidee data entry looga sameeyaa adoo isticmaalaya user form haddii hadda ugu gadano cashirkeena marka cashirka ugu dambeeyay waxaa sameynay qaabka ayaa la sameeyaa user form login kaasoo ah midkan shaashada ka muuqdo hadda aa arkaysaan marka kan marka ugu dambeysay ayaa sameynaynay dii aad u faraxnay cashirka marka waxaa ka helaysaa youtube-ka page-keena marka marna ha ilaawin fadlan in aad subscribe garayso si mar walba aad u hesho casharada VBA-ga ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga marka maanta waxaan rabaa inaan idin tuso user form qaabkee ayaa loo sameeyaa data entry halkan data entry haddii aan wax ku sharaxno halkee ayaa halkan data loo soo geliyaa adigoo isticmaalaya user form marka halkan hadda mar walba haddii aad dhisanaysid marka inaad gacanta kusoo qortid ama aad u isticmaashid hab professional ah qaabka ayaa marka waxaas la sameeyaa marka maanta waxaan ku barnaynaa halkaas ayaa barnaynaa maanta marka sida caadiga ahayd waxaan tegaynaa mar walba developer buttonka haddii developer buttonka halkan uu kusoo fariiso waayo inta badan horta kuma yimaado developer buttonkan default mar walba waxaa u baahan tahay in aad adiga tagto file option haddii aad isticmaalayso excel 2013 waxaa leedahay customize ribbon kan waxaad ka helaysaa markaas developer buttonka waa kana halkan aad ka arkaysaa kaasoo ah developer buttonka waa halkaas ka muuqda marka okay marka developer buttonka halkan uu kusoo fariisto waxaa leedahay marka ama visual basic kula dooranaysa ama waxaa leedahay sida aad ka arkaysaan halkan alt F11 haddii halkan aan imaano marka userkeena caadiga ah waa kan marka waxaan sameynaynaa user form kale user formkaas kale oo ah qaabka entry loo sameeyo marka user formka waxaa u baahanahay text box oo ah meeqa field haysana 1 2 3 4 afar text box iyo waxaa u baahanahay marka hal command button kaas oo ah command buttonka markii click la siiyo ama la gujiyo si waxyaabihii codekii aan qorayno ee u fulaan kadibna datadii iyo halkii aan rabnay ee usoo galaan marka hadda waxaa halkan igu diyaarsan user form dhammaan idin diyaariyey marka user formkan hadda ma shaqeynayo sida arkaysaan hadda oo waxba dhacaya male haddii macnaha oo halkan aad soo gelisid wax shaqeynaya male sababtan waxay tahay waa designka keliya diyaarsan ee ma diyaarsano codekii haddii gudihiisana aad geshid waxaa arkaysaa waxba code in uusan ku jirin oo hadda maran yahay marka qaabka designka loo sameeyo haddii aan wax yar idinka tuso kuwan waa text box sida aad arkaysaan halkan markii aad soo dhaweysid waxaa arkaysaa text box 2 halkan waa text box 3 text box 4 halkan waa command button kaasoo magaciisa aan ka dhignay button save halkan adaa ka bedeli karo ama hadda codekeena kan shaqo kuma laha oo button save kan hadda haddii aad laba jeer click siisid oo arkaysaa marka button save that click marka mar walba kan laakiin waxaa u baahan tahay magacan haddii waa ka bedeli kartaa waan iska dii kartaa laakiin wax ujeedka waxaa waaye in aad xasuusan tahay ama kor aad ka haysid kuwan ayagana waa tape waa labels kuwan mar walba iska tiri kartaa haddii aad rabtid laakiin kuwan mar walba waxay ka dhigaan designka mid professional ah laakiin kuwan codeka shaqo kuma laha kuwan waa wax la code garay maaha waa wax caadi ina tusaya text boxkan hawsha uu qabtay iyo maxaa text boxkan loogu talagalay waa intaas haddii oo waxaan meesha laga sameeyo artid ama formkan meesha laga hela haddii artid waxaa leedahay insert waxaa soo gelinaysaa waa user formka waa kan markaa dhexdid isla marka automatic waxaa kaaga soo boodaya toolboxkan haddii uu kaa xirmo si fudud ku heli kartaa ama halkan ayaa click siinaysaa saa kusoo baxaya ama waxaa leedahay view the toolbox labada qaab baa ku heli kartaa marka text boxka waa kana apda ay ku qoran tahay labelkaasna waa kan command buttonkaasna waa kana marka saddexdan shay keliya isticmaalaynaa kan waxaa halkan ka bedeli kartaa captionka mar walba waxaa halkan ka bedeli kartaa waxaa leedahay marka save sida aad arkaysaan automatic automation save ay ku noqonaysaa marka designka adaa bedela kara waxba designka qosayna marka adaa sameyn kara designka mar walba muhiim ah waxaa muhiim ah codeka
haddii kan hadda marka qaabkee marka daatada halka la geliyo loogu sameeyaa koodhka loo qoraa koodhkaasoo inaga saacidaya daatadii halkan aan ku qorno automatic halkan soo gelayso marka meeshan haddii xoogaa iyada laftirkeeda professional aan ka dhigno waxaan leenahay border style 1 color borderkan waxaan ka dhigi karnaa iyadana xoogaa colorkan xoogaa mid oo iska muraaxa marka haddii hadda mar la tijaabino mid xoogaa professional aan qaadan karaa kan soo yareyn kana halkan keena laftirkiisa hadda yes inta ma xoogaa marka qaabkee marka ayaa koodhka loo qoraa koodhkaasoo hore idinku sheegay idinka saacidaya in halkan ay daatada soo gasho marka waxaa mar laba jeer click siinaysaa badhanka ah data hal marka sidaa baad arkaysaan badhan save dot click marka badhan save-ka la click gareeyo marka uu ku dhaho taas macnaheedu waxaa la rabaa marka badhanka markaa wada qortid koodhka badhanka markii aad reebtid automatic daatadii aad text box-ka ku wada qortay in ay meesha kusoo xaroodaan marka waxaan leenahay koodhka waxaa loo qoraa sida tan soo socda waxaa leedahay dim contact ama con noo soo gaabi as waxaa leedahay markaas long contact is equal sheet sheet 1 sheet 1 kan halkan aan ku qorayno sheet 1 kan tan macnaheedu waxaa waaye sheet kan waa inuu noqdaa marka sheet 1 ka halkan ka muuqda marka haddii sorry sheet 1 ka halkan ka muuqda magacaan oo halka daatadeena aan rabno inay gasho iyo meeshaan waa inay isla hataa ama si kala fudud waxaad u arki kartaa halkan ugu arki kartaa ayadana sheet 1 marka sheet 1 kan aan rabno in daatadeena ay noo gasho iyo sheet 1 kan waa inay isla hadaan matalan macnaha kasoo qabo maanta haddii meeshaan ay tahay haddii maanta magaca halkan aan kasoo bedelno aan dhahno data marka automatic meeshaan ayadana waxay noqonaysaa data laakiin halkan data maaha sheet maaha taasna macnaheedu waxay na tusi doontaa error waayo magacan iyo magacan isma laha haddii hadda meeshaan waxaa ku qaldana ma rabno inaan data ka soo dhigno marka waxaa leedahay sheet data dot range rangegee rabnaa marka inaan soo gelino waxaan rabnaa inaan soo gelino rangega a-ga and rows dot count bracket xir waxaa leedahay markaas end bracket ka fur xl up xir dot row sheet data dot sales bracket for waxaa leedahay marka contact oo lagu diray hal comma a marka datada meesha ay soo gelayso waayo meeshaan waa a-ga haddii meeshaan aad haddii meeshaan hadda haddii aad that oo halkan meeshaan haddii aad dhahdid asna that haddii aad dhahdid taas macnaheedu waxaa waaye koodka wuxuu ka bilaabanaa mar markaa data geliso automatic waxay ka bilaabanaysaa z a b a c noocaas marka dhankaasay kula aadaysaa marka haddii meeshaan a aad dhahdid oo meeshaan a aad dhahdid taas macnaheedu waxaa waaye eegan ka bilaabo marka meeshaan kusoo geliso waxay noqonaysaa a b saas u wadaa marka kan mar labaad iga xir leedahay dot value is equal text box 1 dot text taas macnaheedu ah text box 1 wixii aan kusoo qoro waxaa ii soo gelisaa a1 marka wuxuu taas macnaheeda ah halkan eega ah eegan
marka datada waxay u soconaysaa a haddii b hadda textbox 2 gana waxaa la rabaa meeshan soo fariisato 3 iyo 4 marka datada saasay u soconaysaa haddana 1kii aan qorno waxaa waaye haddana dib uu usoo bilaabo haddana 1 1 1 1 saas u wadaa marka okay marka waxaa leedahay okay unload unload user form 1 unload user form markaa dhahdid taasoo macnaheeda ah markii datada la geliyo automatic marka user form waa la weynaa user formka waa la qarinaa marka user formka anaga in la qariyo marabna ee waxaa rabnaa user formka haddana data cusub in aan gelino oo hadda haddii markaas waxaa leedahay haddana user form 1 dot show haddii hadda intaan aadan dhigin taas waxa dhacaya marka eegno marka hadda waa hal shay bis aan shaqeynaya kaasoo ah date-ka kan ugu koray textbox forkan kaliya hadda inoo shaqeynayo oo kuwan kale hadda inoo shaqeynayo hadda matalan hadda haddii meeshan aan wax kusoo qorqoro inoo shaqeynayo hadda laakiin date haddii aan ka dhig maanta 3/6/2017 iyo meeshan haddii aan ka dhigo magac oo ah cabdiraxmaanka meeshan halkan ma soo gelayo waxa kaliya shaqeynayo waa date-ka marka haddii hadda okay aan dhaho datadan meesheeday taagnaanaysaa oo user formka dib looma cusboonaysiinayo oo datadan waxaa rabnaa markii hadda aan dhahno data labaad si aan u gelino waxyaabahan oo dhan textbox sida dhan inay faaraq wada noqdaan hadda haddii aan dhaho sidaa arkaysaa cabdiraxmaanka meesha ma soo gelin sababtana waxay tahay weli maanan programming hadda data soo galnay datada waa date-ka wuu soo galay laakiin hadda weli meeshii waxa ka muuqda hadda mar labaad haddii aan ku celiyo sidii marka saasay u soconaysaa marka haddii aad rabtid inaad data labaad meeshan aad soo wada gelisid marka waxaa leenahay kan inaga wada qaad hadda oo commentska marka kan marba hadduu oo meeshan comment ka dhigto taas macnaheedu waxaa waaye codekaas ma shaqeynayo oo adiga ka saaray meesha hadda haddii aan dhahno mar labaad 6/5/2017 kan iiga geli haddii okay aan dhaho waa aragtaa marka hadda mid cusub waa inoo bilaabo marka sidee marka hal mar toos u wada gelinaa marka waxaa leedahay kan inoo soo koobiyey waxaa leedahay meeshan waxaa ka dhigaysaa bes p meeshan waxaa ka dhigaysaa textbox 2 meeshan haddana mar labaad waxaa ka dhigaysaa meeshan c meeshan waxaa ka dhigaysaa textbox 3 meeshan waxaa ka dhigaysaa d meeshan waxaa ka dhigaysaa marka textbox 4 hadda marka dhammaantood inoo wada shaqeynaya hal mar toos aan soo wada gelino marka isu ama meesha waxaa inoo dhigtaa badhan kale oo ah insert button halkaa inoo dhig badhanka badhankan waxaa dhahdaa properties inaga bedel waxaa leedahay markan show me textigaasna waxaa ka dhigtaa kan bold 12 okay backgroundna waxaa ka dhigaysaa marka hadba backgroundka adiga aragtida ka dhigan kartaa ama backgroundka iska daa marka waxaa leedahay haddii kale codekana waxaa leedahay marka user formka markii kan aad ku dhigto badhankan aad doorto user form 1ka tusi okay hadda haddii aan click siiyo user formka waa arkinaa marka hadda marka data aan gelino waxaa leedahay marka bisha saddexaad 3/6/3 magacna waxaa waaye waa xasan adresskiisna waa basino kale mobilekiisa saas marka waxaa leedahay marka add data sida waad arkaysaan textboxkii oo cusub kuu soo baxay hadda haddii aan iska xirno datadii markaan soo gelisay date-ka magaca adresska iyo telephone numberka
haddii mar labaad data aan gelino haddana waxay noqonaysaa 5 bisha 5 2017 magacna waxaa waaye waxaa leedahay xanad oo xasan adreskana waxaa leedahay marka ziga straße 7 ama waxaa leedahay Zolingen telephone numberkiisana waxaa leedahay 1234567 add data waa arkaysaa marka sida arkaysaa waa wax walba sidii aan rabnay ayay u shaqeynayaan marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa user form oo aad ka soo geli kartid ama aad ka samayn kartid data entry marka intaas ahayd cashirka maanta idinkugu talagalay marka waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysteen ama aad samaysan doontaan insha allah mid adinka idin gaas ama khaas ah kaasoo idinka saacidi doonaa waxyaabaha baahidiina ay ku salaysan tahay marka wax mar labaad si xoog leh idinkaga codsanayaa inaad channelkayga aad subscribe gareysaan insha allah anigana waxaa mar walba si aan idinkugu sameeyo casharadaasoo idinka saacidi doona mar waliba in aad samaystaan excel idinka idin professional ah marka mar labaad haddii aan idin sheego sababta idinku kaliftay in macnaha excelkan aan sameeyo ama ay idin bilaa casharada noocan ah dad badan horta aqoon aniga intaa u leeyahay ka badan u leh excelkan horta aniga aqoon saas oo deeply uma lihi laakiin mar walba waxaa jecelahay in waxyaabihii igu soo kordha ama aqoonta yar ee aan barto mar walba inaan adinkeeda la wadaago marka sababta keentay inaan cashiradan bilowno waxay tahay VBA project haddii aad maanta ka raadisid ma laga yaabo inaad ka heli waxaa waa aad iyo aad u jirtaa VBA haddii aad dhahdid af Soomaali haddii aad ku qortid uma maleynaa horta YouTube-ka inaad ka helaysid laakiin haddii maadaama anaga wada bilownay waa kana hadda Abdiraxmaan kuu soo wada baxay marka mid Excel ah aad iyo aad u jirtahay marka inaad heshid laakiin anaga hadda waa idin bilownay insha allah waxaan jecelnahay in aad ka wada faa'iidaysan doontaan cashirkaas insha allah marka waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu insha allah projectskan waxaa ka heli doontaa video kaa daawanayso hoostiisa ka heli doontaa marka mar labaad iyo mar saddexaad assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu fadlan ha ilaawin in aad subscribe gareyso video